ciidanka komandooska militariga Soomaaliya ee Danab ayaa howlgal la qorsheysan ka fuliyay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose oo saraakiishu ay sheegeen in ay ahaayeen talisiyo Al-Shabaab ay Canshuuraha uga qaadi jireen dadka deegaanada gobolka Shabeelaha Hoose. Howlgalkan oo ay fulisay guutada 16-aad ee ciidanka komandooska Danab ee militariga Soomaaliya gaar ahaan ururkeeda 7-aad ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada kala ah Dhin Garas, Shaam, Diinlaawe iyo Jameeca oo ka wada tirsan gobolka Shabeelaha Hoose, waxaana saraakiisha Danab ay warbaahinta dawladda u sheegeen in lagu burburiyay fariisimo muhiim ah oo Al-Shabaab ay u adeegsan jirtay in ay dadka uga qaado lacagaha Canshuuraha ah ee dhinaca Al-Shabaab looga yaqaan sakawaadka sida saraakiishu ay sheegeen. Warbaahinta dawladda waxa ay sheegtay in goobahan ay ahaayeen kuwo ay ciidamadu muddo la socdeen dhaqdhaqaaqooda isla markaana ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in la burburiyo. Kadib howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya kuwaas oo ka howlgala deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose, ciidanka Danab ee komandooska Soomaaliya oo Mareykanku u toobaray ayaa dhowr jeer waxa ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose isla markaana hoos yimaada degmada Awdhigle, kuwaas oo saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen in ay ku burburiyeen inta badan goobaha Al-Shabaab ay u adeegsadaan. Abaabulka dhinaca ciidamada qaadista Canshuuraha iyo sidoo kale maxkamadaha ay gobolkaasi ku leeyihiin, halka kuwa kalena ay sheegeen saraakiishu in ay ku fashiliyeen qaraxiyo la doonayay in laga fuliyo gobo kala duwan oo ka tirsan dalka. Cabdi Cabdi Siibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.